qaar kamid ah madax dhaqameedka iyo mulkiilayaasha beeyada gobolka Sanaag oo shir jiraayid maalintii shalay ku qabtay hotel Sanaag ee magaalada Ceergaabo ayaa waxay si weyn u soo dhaweeyeen wakaaladda xabka iyo faleenka ee dhawaan madaxweyne Siilaayo magacaabay mas'uuliyiinteeda iyagoo sidoo kale soo dhaweeyay shirkadda Aslimaydi oo ay sheegeen inay horumar weyn gaarsiisay beeyaysatada gobolka Sanaag iyagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa hadaladoodii kamid ahaa wakaaladda faleenka iyo xabagta loo magacaabay iyo shirkadaha la socota waa soo dhaweynaya waxaanu leenahay hal laga daayo dacaayada dalka uma baahna islaamnimadana kuma boonaagsana shiraya xabkaha iyo fuleenka waa yihiin dadkaasu dadkii lahaa ay yihiin waxaanu soo dhaweynaynaa wakaaladda uu noo samaysay dowladdu uu ka waayeelkaya axmed maxamed maxamuud siilaayo inoo yimaada ee soo socda oo haddii beedankeeda leeyahay wakaaladda ka mid a iyo ciddii la socotana inaanu soo dhaweyno diyaar baanu nahay dadka la leeyahay way dacaayadinayaan iyo tv-yada sidana waxaanu leenahay islaamnimadu waa qaali waa hantideennii waa dadkeennii dacaada hala joojiyo dacaadada ninkii wax naga ibsan reer ergeysaha oo dabadda doonaya inuu ka faa'iido wakaaladda ha soo maro oo reer ceriga oo xijiyadeeda ha soo maro weftida noo soo socota ee noo imanaysa annagoo aada raalli iyo maqsuud ugu ah gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa runtii aynu u taageeri lahayn wakaaladda xabkaha iyo faleenka ee xukuumaddu u magacowday dhowaan kana warsugayna oo sugayna warka ay ina siiyaan wixii dacaayada way naga reeban yihiin hantida innagaa leh waa asad iskeennii beeyada innagaa leh hadday xumaato innagii baa xumaanaynaa wax xumi ma jiraan wax la tallaalayaana ma jiraan ilaa aynu tala helo oo xukuumaddii iyo wakaaladdii loo magacaabay ka war helo waxaan doonaynaa inaynaan degdegin u mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga somaliland ee inoo sameeyey wakaaladda beeyada wakaaladda beeyada xabkaha iyo faleenka inoo magacaabay waayo hore umaynaan lahayn innaga waxqabad inoo ah waddada iyo wakaaladda uu inoo magacaabay madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga somaliland axmed maxamed siilaayo waanuna dacaayadaha maalmahanba saxaafadda ka soo baxayay ee lagu cambaaraynayay ama wax loogu dhimayay wafdi la yidhi waxay ka soo socotaa wasaaradda xabkaha iyo faleenka kulan shir ah oo beeyaysatada gobolka Sanaag isugu timi dadka iminka jooga koox saxaafaddu ama meelo badan waxaa lagu arkaa koox meel isugu timi oo beeyaysato sheeganaysa waa beeyaysatadii halka fadhidaa waxa weeye beeyaysatadii lahayd beeyada weeye cabdiraxmaan axmed ali sar star tv magaalada Ceergaabo